بسم الله الرحمن الرحيم وهو يدين وانو يا وانا ذي ذا عروت ذا غالقة الله يدين حفدي مال والبول جوكتين ما أنت وحن الله اللي ربا قبل أنت يسوي حق بصار كغتان قبل ولا شود جرجو ذكو كلهان قبل دي إياها قاسي يترق جرجو ذكو صدار كسو تجيو هو يا معني لا يقع عبس ولا شاء إن واحد تري هبلي ورسيتا وان في عنا يا بايو هاي هادان سوكا مال الميسكول لغو جاي مال قراع لغو سي مال قراع لغو كري موغين قراع ذي دي ديار بانو يمت قبل مسكينت هادا اللي عنق كوبد عنق لبد عنق سد حاد هاي ستو مدال كاكوينا مدال كاكوينا يو ننكي شاقا كجرو يا محاد هوي معاني قرق هذا دبكو قداري إلهي وقا عبسو هادا الصبح والبساو كلي جرت إلهي كا عبسو قبل ده جرجة ده حكده منه قبل في يوم متيده ده بعنو جاق عنتر الغوصي بسم الله الرحمن الرحيم وهو يدين وانو إياه مر لبض عروت إذا قالك الله يدين حفدي مال والبوجوكتين هويو قبل ده ودن كجيران له الله يا هويو المغلة قبله بيل بالغو صدرة نكاع هكو صدرة دماشي هكو صدرة دماشي ده هكو صدرتو ولالك هكو صدرو هويدا هكو صدرتو قفكا وابل عادن ما كو حسابتن تو انو شقه ده وين كرو ما كو حسابتن تو قفكا انو جران كرو انو موديا مر ليا ما كو حسابتن هوي معان اسكو داي هاداد ما عرفت توله جوقت انا نفكارك قدت انا وحرت ير قدت هادا جوقت ما قالو فرانتي قدو ما حالا دهاي دكت ير قدو een maalin aad u baxsan maalin lagu dhaw biil ma wadno baad u baxsan moogiye digsi ku shubto laqda soo taagan hanan qon isku tasha gabadheediye isku bismillaahir rahmaan rahiim wa hooyadin waano iyo mar labaad caruurteeda qaalige allah idin xifdiyo meel walba joogtiin hooyo wiilashaydaan soo noqday wiilkaygiyo shantaada caruurteed iyo hooyadood intaad furtay ood baxday baa shan caruur iyo hooyadood aad gursatay hooyo wadaad single tahay waxaan badhii lahaabo wiilkan wuxuu u xilanayaa guriga loo inkamke iyo caanaan furgaduudke oo habeenkii loo karkarinayuu rabaa baan ku dhihi lahaa laakiin maba tihid nin xaase oo meel degan baad ahayd waad ka tagtay shan kalaad u gashay hooyo maxay ta waxaas sagaal caruur baad ka tagtay sagaal caruur baad u gashay hooyo wiilasha soomaaliyeed quraan ay rabaan ma istiri maxaa khaldan wiilashaydiyo yaa surreer u deggan u yahay baa waxaad maqlaysaa naag baa kaxaysato shukaansatay warsay gabar kuu shukaansanay soo adiga rujaal ma tihid aawe masuul bismillaahi raxmaan raxiim waa hooyadin waano iyo mar labaad caruurteyda qaalige allah idin xifdiyo meel walba joogteen waxaan la hadlayaa wiilasha wiilow wiilalow wiilalow gabdhihii dardaaran waan sii adigay dhegayso gabadhiinay kuu dhaqanta haddaa rabtid si walba u jeclow biyo dhul lagu arag lagana dhowr gabaraadan hooyadeed rabin seed ku rabi gabaraadan aabbaheed rabin seed ku rabi ninkan horta gabadha hooyadeed iyo aabbaheed rabin ceeb allaa u gartay kaas wuu dhintay meeluu ka yimaaday moogi dhaqan soomaali ma aha ma aha dhaqan soomaali haddaa saas tahay isilaali isilaali gabadhaas haddaad rabtid inay ku jeclaato hooyadeed ha ka hadlin ha ka hadlin naf noolaadee hooyadeed siiso isnaayo business cunug aad dashaadee hooyadeed siiso ha ka hadlin sodon yaaba la hadlabo sodon yaa la hadlo labaatan jirtaasaa qabtid bayba kuu korisayba bismillaahi raxmaan raxiim waa hooyadin waano iyo mar labaad caruurteyda qaalige allah idin xifdiyo meel walba joogtiin dhallinyaradaan la hadlayaa gabdhaha dhallinyarada hooyo markii lagu shukaansanayo yaa hal qalbi baad walba lahayd halkaagii qalbi kanaad siisay suu kuu shukaansanayo markuu ogaadaan ku ergubt gunti iyo gudaanidii inuu jeceylkaaga joogo buu lugta la baxayaa haye meelaa ka qabatid male waxaa leeda waan jeclahay meelaan uga hara malaha nayaa ninka markuu ku shukaansanayo lugna kula jir lugna bannaanka wuxuu ku dhaho dheh waan ku jeclaanaa kaa daran waa been wax ku haya malaha ma fahantay bereadu goodbye ku dhahana goodbye ku dheh ilaa waxbaba kuuma haynina walbe waan ku arkay waan ku caashaqay jooga jooga gabdhow yaaha jeceyl habeen kali ma hirgalaayo jooga waan ku arkay waan ku jeclaad waadna ooy
بسم الله الرحمن الرحيم وهو يدين وانو ايو وانا ديد عروتا ايد قالقي الله يدين حفظي ميلو البو جوكتين هويو مان طبحان لالي والدين تافرك جوغو والدو قبر دادي قربي جوكتا واتصو وعضي قبر دادي عرور يرير بيهيستا قبر دادي مشاقيسو ننكا قبو بي بيل يركاق سوقادي الحمد لله ده ودعي قبر دادي بيل كوكوسو در تقاضو لكن هدين نايا هداد نو شقينين محادو تكتو دنكاس مينا علمدش shalay u tagtanaya naano soo shaqe hadii kale iska imow dhulkaaga iyaa ha ku kalifin gabadhaada inay gurigeeda dudumiso oo ay dhahdo aniga waxaan ahay xildhibaan soo baxay mihi wariyanaag meel fadhide ibil oo cidayda bilkooda si fiican ugu dir oo waxay rabaan u dir iyaa gabadhaada inay gurigeeda dudumiso ha ku kalifin ha ku kalifin nin bil ku soo diray hadaa soo tahay iyaa lakiba tahay aan 100 baana bil loo dirin.